waxa uu maanta maartay ujeedadu ahayd in waxyaalihii lagu soo heshiiyay fulinteedii la bilaabo oo ay ugu horeeyso kow in maartay la dhiso oo maartay la dayactiro xarumaha maartay cadaalada sida maartay maxkamadaha iyo wasaaradda waxa kale oo iyaduna maartay la qalabayn doonaa dhammaan xarumaha maartay garsoorka iyo cadaaladda waxa kale oo iyaduna xoog la saari doonaa oo la dhameystiri doonaa ilaalinta guud ahaan amniga maartay hay'adaha cadaaladda maxkamadaha iyo wasaaradda iyo maxkamadda sare